وبرنامج كفول كفول تضرب بعدها كوساب سن في دورك أما إلى أن تعنت ذا بنوعان دقونه برشاد الدنيا ده واحد لبكو نصنا كهر نميد لا بقول يكونتن مليون وقف لحية تبغى نكدمنا ولا بتشي بارن سيدات المركز تو كوري ترى دتك إلى حات دتك الدنيا ده كونه لو كله بيها سيدات مليون وقف دتك وترز كوري الثانية بلوج نرشة وحو آذنه للك دمي يا سيدو وحقيت لها هيلتان كعنت وبهي هي فور سكورتي أولي بقى أحمد كبد بعده أما كبد بعده غبت وحيا بها فدروغ أما عنتضى وحيا لذي وقيسة وبكتريو كميدي هي بد بعده عنتضى علمي أهان واسيد اللو قاري كرو قاب سوغيا إن لغهر تغو وحكا سو عنتضى كو كيري كرا وحيا لأ أما فدرو أما كونتامينيشن وايا وحا عنتضى كوي مادا فدرو أما كونتامينيشن انت وصعوده هنانك ديار انت قايب انت إيو كايد انت bakteriyaha nooc ee maaragta oo cudur sida meelaha uu ka dhex nool yahayna waxa kamida hanaanka dheefshiidka waana meelaha looga baahan in laga ilaaliyo ama uu kaga iman karo cuntada halisaasi waxyaabaha loo yaqaan contamination waqtiyada halista uu timaado waa inta u dhaxeysa warshada lagu sameeyo cuntada iyo suuqa lagu iibiyo sidoo kale suuqa lagu iibiyo iyo isticmaalaha ama qoyska cuntadaas karsanaya meelaha kale oo looga baahan yahay nadaafadooda laga taxadaro waxa kamida suuqyada makhaayadaha kawaanada jikooyinka cuntada lagu karsado oo qoysasku badanaba ay isticmaalaan ama khaadaha in cuntadu fadarowdo ama waxyeel la gaarto sida badan waxa sababa jeermiga ilaa maaragtada ay loo yaqaan bakteriya hase yeeshee waxa mararka qaar kood keeni kara oo kale derisna loo laha viruska loo yaqaan food safety ama badbaadada cuntada waxa laga maarmaan u yahay in ganacsatada cuntada ka mushtara macaamisha cunada ka gadaa ama rukunka waayo macaamiishu waxay u baahan yihiin inay ku nool yihiin ama helaan kalsooni buuxda oo dadka ay wax ka iibsanayaan cuntada ay iibsanayaan wax dhibaato aanay kala kulmin wax qishana aan lagu sameyn in arrimahaas oo dhan sharciga badbaadada cuntada lagu qeexo ama lagu cadeeyo todobaadkan barnaamijkeena fool ka fool waxa marti u ah mataanuux waa food scientist waxa loo yaqaano waa tababare xiriir la leh macadka Institute of Environmental Health London dalka Ingiriiska waxa uu shahaadada labaad ama shahaadada koowaad ka qaatay School of Agriculture and Life Science oo ku yaalla waddanka Netherlands waxa kale oo shahaadada masterka uu ka qaatay School of Human Science in UK magaalada London waxa uu sidoo kale shahaadada ka soo qaatay nooca Assessment Institute for Food and Drug and Cosmetic waddanka Indonesia waxa uu yahay dadkii wax ka aasaasay ururka European Association of Halal Certifiers ama dadka hubiya cuntadu inay xalaal tahay magaalada Brussels waxa uu qoray buuga loo yaqaano fayadhowrka raashinka nuux haddii aad si kooban u tilmaanto ama tilmaan uga bixiso waxa uu yahay fayadhowrka cuntada ama food safety maxaad oran lahayd a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wassalaatu wassalaamu calaa nabiyyina muhammad wa calaa aalihi wa asxaabihi wa sallam amma ba'd horta mahad ilaahay baa iska leh oo isagu nimcooyin badan uu galadaystay mahadda alla ka sokow maxamed aadan tara waan ku mahadcelinayaa martiqaadkan aad igu martiqaaday televishinka universal su-aashaad weydiisay jawaabteedu haddaan guda galno waxaan ognahay qof kasta oo horta ka shaqaynahayo meel cunto lagu samaynahayo ama ha ahaato warshad ama ha ahaato makhaayad ama guri ha ahaado waxa mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu cuntadaasi ka ilaaliyo wax walba oo dhibaato u keeni kara qofka cunahayo marka food safety qeexideedu iyaduna halkaas ay soo hoosgalaysaa waa ka ilaalinta cunnooyinka wax walba oo qofka cunahaya dhibaato u keenahayo caafimaadkiisa nuux goormaa la dhihi karaa arrinta ilaalinta cuntada badbaadadeeda ama food safety waa bilaabatay ama bini-aadan waa gartay inuu arrintaa u baahan yahay waa su-aal fiican weeye markaan horta dib u fiirinno wixii ka horeeyey 1800 dadku waxay ahaayeen ugaarsato waxay ugaarsan jireen ugaarta markaasay hilibka cuni jireen waxaa kaloo cuni jireen miraha laakiin maysan aqoonin mirahaas ay cunahayaan inay ku jiranahayaan iyo in kale ama inay sun ka qaadahayaan iyo in kale waxay raaci jireen xoolaha ay ugaarsanahayaan ama xoolaha ay dhaqanahayaan geedaha ay cunaan ama dhirta ay cunaan ugaar miraheeda ay cuni jireen kadibna waxay ka leexdaan way ka leexan jireen ayagoo marka halkaas u fiirinahay in xoolahan waxay ka leexdaan ay sun tahay wixii ay cunaan ay micnihi aysan sun ahayn laakiin waagaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaabay waagii warshadaha la dhihi jiray qofkii ugu horreeyey
فهمه فاير دور كام فود سيفتيغا وحوها نينكي لورنجري لويس باستور او نولا انتو دحيسي كون سيداد بقول لبي اللاعتنكي إلا كون يسداد بقول يسغاشن شانتي لويس باستور وحوك شقينجري جامعاد ليراه دو جامعاد كتال ودن كمرسيس كمقالة دا استراتسبرغ وحو صوصار تيوري تيوري بو صوصار تيوري غاس وغو مقع داري بروجكت وكش قيناي بروجكت وحو مقع داري جيرمي تيوري of disease مركا وحي هيد مركا بنادم كأي بلابين إني فهمان إن عذر كأي جيرمس كو حرير كان لحيو تيوري غاس مركا سانده كدب كون ساقال بقول كون يسيداد بقول يلحدن كي أيو حو بدلي براكتيكال أو براكتيكال مركا وحو سميي عن طاق سكول جرت أو هيلب كجرا أو براث وحلا قايبك للدوان كقابن أيه وحي كان تامينيشن كذا مين أما فدريان أو جيرمس كذا حدين كذا فدريان مركا سوحو سميي دب حرارة كلول بكو كلول ليي وقت جابن نو كلول ليي مركا لويس باستور هل كان سوحو كأجادي إن عن تذا الله كلول لين هيو أو حرارة كله لغو كله لين هاي وقت جابنا اللاقة بنا هاي إنه جيرمس كديله هاي لويس باستور مركا نكان اللي يراهدو بروجكت عاس واقعس باللابي كون يستدعي بقول يلحدن كي إلا مالن كمان توا استعمالنا أو حالي راد باستوريزيشن بروسيس وي عانا هان إننا حتى استعمالنا أو سوبر ماركت خلقه سوا قدو باستوريزيشن بالغو سمي أو واقعس نكاس براكت عالك و باللابي بيهيد واتاي لأن الله أوران كرا بنا عندي قسيس بواحة وحباري واحة دون جدا من نوراه كالي وما نفليه كالا حوالها وانو قرر ان نبي عدو عروض مركز ديلان توكاين وتسيسر قلول كالو قفر اللو قدو اللو دوغي صح هادان عمنا دي وحال لها حوالهي دابا قلان داتو صح وي وصح وي إلهي وحوكو أبو ريبا جير حوالها ومارتا حوالها أي قران هيان ما دام إدا يقو بارتاني وحو أي سنسمينين لكن إلهي وحوكو أبو ري شايقان إن أي ارتقار كود أي حدي عنان أي كسو موبا هيان ماركا أي سقال لحان هيان بنا آدم كنا waagaasi xoolahi ku dayday oo macnaheedu xoolaha wuxuu ka laaxdana way ka laaxanayaan wuxuu cunana way cunayaan waata marka hadaan shaqadi oo Louis Pasteur waday waxa maasha ka sii qabtay nin la dhigi jiray Joseph Lister oo isaguna noolaa intii u dhaxeysa 1827 ilaa 1912 Mr. Lister wuxuu aan in Ingiriis u dhashay wuxuu aaninkii ugu horeeyay ee bilaabo waxaan loo yaqaan antiseptiga ama disinfectantiga labaduba saa ugu horeeyay ama laga hortago jeermiska wuxuu sameeyay isbitaalada yaalay faraha la marsado oo exactly iyo qofka markii la qalo waxan la mariyo si jeermiska infection uusan u qaadin marka Joseph Lester wuxuu isticmaalay chemical yiraahdo carbolic acid oo ka mid ah group phenolka chemicalkaas markuu isticmaalay wuxuu arkay inay jeermiski ay dilayso saas darteed qofkii waagii hore dadka marka la qalo infection bay badanaa u dhiman jireen oo jeermiski wax ka dilay jiray ma jiray marka daawadan uu isticmaalay infection kii bay dishay arintaas waxa aad u soo dhaweeyay Victorianka dadkii la dhigi jiray oo waagaasi xilliyadaasi Ingiriiska joogay oo Queen Victoria ay boqorada ka ahayd dadkaas qaybtood upper class ka qaybta dabaqada sare madaxda kuwaas isticmaali jiray shaqadii uu Joseph Lester soo bandhigay kemikaalka uu soo bandhigay si ay guryahooda uga ilaaliyaan jeermiska dhaawacyadana uga ilaaliyaan waxaas markaas wixii ka dambeeyay waxaa bilaawday in ninkii la dhigi jiray James Harrison oo isaguna soo saaray mashiin baraf ka sameeya maxay yeelay hadaan dib ugu noqono dadka ku noolaa wadamadan qaboobaha ee barafka uu ka dhaco waxay ogaayeen in cuntada meel qabow lagu keydiyo oo aysan dhaqso u halaabeynin laakiin ma aysan haysanin wax mashiin iyo barafka waxay qalab ma aysan haysanin marka barafka waqti xilliyada oo barafka daahayo ay soo aruurin jireen xilliyada qaboobaha u dhacaya winterka ayaa barafka aruurin jireen guriyay ka sameeyeen jireen isolation bay u sameeyeen jireen soo san barafka u dhalaalin halkaas cuntadooda raashinkooda ku hawada ka celinayaan iyo kulaylaha
مركا نيكاس جيمس هاريسون ليرا هذا أو سجن النولا كن سيدات بقول يلحي تونكي يكون سيدات بقول سعاشن سادح دي ونرد الشيء ودن كان سكوتلاند ونرد الشيء كون النولا وقت يا سيادة أستراليا يا وحوسة مي مشين كي وجوه الرئي سمايا برف دالية سوى مركا استعمالها يو ما ددن ليرا هذا ديأثيل أثر محايا لمشين ككلجس برف ما سمينا كيميكال با سمينا ما ددن مركا مركي لو كلو ليه أي إيفابوريشن سمايسو وحي قوي داله وحي نوغيسا كلايلكا وحي سو افوفيسا قبو ماركا نكاس وحو سميي برفكي اوغو هريي واغاسنا وحا بلاوداي ان هيلبكا استراليا لا كان لا كان ودان كان يو كي او مراكيب لو كانو ماركا تاريخ اهان انتاسا ماركاس بلاوداي فايدو انت قدمي سنه ولا سي ولا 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 سي هور مري واي محا كينا ان عنادو حماتو صابونا اما كونتامينيشن عنتدا كدعه وسؤال في عنوي هرت عنتظو أنا حماتة دور أشياء باكينا مركان فود سيفتي كهالدينه لكن وح أقول مهم سواء جيرمس كبكتيريا دوية بكتيريا دو أيضا ما هن ولا صعنة هي وان وحد بعهن تاي إن أي هشة وح يكون رقاق وح يكون كجورته مركا وح عنتظا هالليه بكتيريا عنتظا سكون عضي أما قفها وجود بيا أما سكلها وجود به لكن إن ما ركتها أي بكتيريا عن تاس كده عادي كده من أي حلا. واي بكتيريا هسي إنتي قابون عن كريه. أنا عنا ده وخرب كريه. أوكي مركب بكتيريا ذا كهلا إنه هرت بكتيريا تدق مركب بكتيريا مغلان وحيو ملاين حيان إنه عذر إنه عذرية. كل جيس عذرية لكن بكتيريا ذو سدى ذا صدح نوع بأوكل بحدا مركب عن تاس كهلا إنه أما بكتيريا أهم بكتيريا ذو نوع حاجر اللي راه ذا باثوجينيك بكتيريا أو tan alisa jirada pathogenic jirada ay dhalisa waxa jirta bacteria la yiraahdo spolage bacteria oo ah ayadana tan cuntada halaysa oo midabkii dhadhankii ay urki bedesha laakiin ta ugu muhiimsan boqolkiiba 85 bacteriada adduunka adal ogyahay bin aadamku naxfiba u leedahay oo faa'iido u leedahay waxa la yiraahdo helpful bacteria ama bacteria dadka kaalmeysa bacteriadaasi la'aanteed cuntooyinka qaarkood lama sameeyo ma suuragal ma ahaan lahayn waxaa kamida cuntooyinka bakteeriyada loo isticmaalo cheese oo kala ama farmaajada waxa Soomaalidu taqaano yogurt tiiba kamida marka saddexdaas nooc ee bakteeriyadu kala baxdaan waan maqalla qof baa cunto ku sumoobay arinta sidee ku dhacdaa oo saameynta uu ku leeyahay bakteeriyaha ama cuntada fadaroodi ahay horta waa sax qofku markuu cuno horta bakteeriyadu sunta ay keento laba nooc oo bakteeriya ah ayaa jirta food poisoning and food borne disease waa maxay kaleen food poisoning waxa wayan waa bakteeriya ku dhacday cunto kuna tarantay food borne disease kana waxa wayan bakteeriyada cuntada markay ku dhacdo foodka kuma tarmeeso cuntada kuma tarmeeso laakiin qofkii cuno gudahiisa ku tarmi midna qofkii ku tarmi midna cuntada ku tarmi ha marka tan cuntada ku dars ku taranta food poisoning baa la yiraahdaa tan qofku ku tarantana food borne disease baa la yiraahdaa luqad ajnabi ahaan marka qofkii markuu cuno food sumaysan ama waxay noqon cunto sumaysan waxa marka ay noqon kara inuu food poisoning ku dhacay iyo inuu food borne disease yahay marka maxay ku kala duwan yihiin way waxay ku kala duwan yihiin normally food poisoning bacteria da kenta on magacyada dib ka sheeg doona insha Allah waxa wayan waxaad u baahan tahay dhowr boqol oo kun oo bacteria inaad cuntadaas ay ku taranto waxana wayan onsadka waqti ay qaadanaysana waxa wayan waa ila maalmo way saacado maalmo ay qaadanaysa laakiin cuntada dhexda bacteria ku jiro haa hay laakiin maya markaad cunto oo jirada ay kugu bilaabato saacado qaadanaysa saacado maalmo ay qaadanaysa maalmo aduu 16 ilaa iyo dhowr maalmo علشان ده كتير بكتيريا. ها كده من أي عذرك كوكو. درين تي عذرك. تان كله فود بون. عنا ده كل عضة. تان ما تان قفقة أوركيس كتران تا. أيادو حلو بعهن تاي قاركة بقول له بكتيريا إن علشان هذا قشة. أي كتران تا كده من within one hour or كير بحيث أنا مركز جريدي. تان عن تدا معلمه. ها هي. ها من تان قفقة علشان واسع عضة. تان عن تدا معلمه كان علشان قفقة واسع عضة واسع. أوكي واي. waxaa jira jeermiga ilmo qabatada oo cudurka sida bakteeriyaha loo yaqaan in la tilmaamo inuu halisiisu ku timaado markuu helo waqti iyo cimilo marka haddii aad faahfaahin ka bixisid
بحوية وقت جو بهاي هي إنه هو كرة يعني هذا لا هذا صح هرتا جيرمسكو وعنالة سيدا بين آدم كوكالو نالة وياه وحكاستوس بين آدم كو بهاي هي إنه بهاي إنه ترمو إنه كرة وحو بهاي هي نالة جيرمسكو حو بهاي عنتا نوتريانتا وحو بهاي ماشجر قيان أم عبية wuxuu u baahan yahay time oo ku noolaado oo waqti ah sidoo kale wuxuu u baahan yahay temperature xaraarad ee ma aragtay macquul ah marka intaas markuu isla helo oo tarmaya bakteeriyada marka habka u tarantana ma ahan habka hal ma noqdo laakiin wuxuu raacaa qaab la yiraahdo binary vision oo macnaheedu tahay halka bakteeriyada labu noqoni labada afar bay noqoni afar ta sideed bay noqoni ilaa ay maartay malaayiin ka noqoto marka ay condition fiican hesho bakteeriyada 20 daqiiqo gudahood waxay ku tarmeysaa 19 milyan oo bakteeriya ha dhalanayso waad hadii ay dhacdo in cunto yar oo jeermis ku jiro inta laga bixiyo fridge meel la saaro waxa dhacaya waxa soo sheegnay hadda in bakteeriyada ay u baahan tahay waqti ay ku noolaato temperature macquul ah haddii cunto aad ka soo bixisay fridge-ka halkaa bakteeriyada ay inuu ku jiray bakteeriyada markaas fridge-ka waa dormant way bakteeriyada ma koreysa sababta iska suuxsan ha sababta fridge-ka waxaan ognahay waa 4 degree weeye iyo wixii ka hooseeyo haddaad ka soo bixiso dadba waxay qabaan fridge gudihiisa inaan bakteri ka dhici karin cunada ku jirta haddii qabooj haysato marka waxa dhici soo badci karta bakteri inuu cunada ku jirta fridge ka bakteri wadato laakiin bakterigaasi uu hurdo markii la soo saarana waxa dhacaya horta wax la yiraahdo bacteria free ma jiro wax kasta oo gacmaheena cuntada bakteri way leedahay meel walba joogaa meel walba meel ka madax banaan bakteeriya meel ka madax banaan ma jirto wax steril la yiraahdo ma jirto oo boqolkiiba boqol ah markaad cuntada frigeerka gelinaysid bakteeriya way ku jirtaa laakiin bakteeriyadaas dhib ma lahan waxaa yeelay temperature-ka ay ku korto waxaa weeyaan temperature waxaa jira la yiraahdo danger zone waa 5 ilaa 6 xaga halista waa seeraha halista seeraha halista waa 5 ilaa 63 digrii bay ku korantaa aad ugu taranta bakteeriyada marka fridge-ki waa 4 iyo wixii ka hooseeyay bakteeriyada marka ma kor ma dormant way way jiftaa marka cuntadii ka soo saarto oo banaanka dhigto hadii aad u deyso muddo 20 daqiiqo cuntadu waxay bakteeriyadu baahneyd nafaqadii way haysataa waxay haysataa temperature-ki oo ambient temperature way meesha cuntada taalo oo waa banaanka waa 20 degree 20 degree waxay haysataa cuntada qoyan bay leedahay 20 daqiiqo 10 milyan bay ku noqon marka cuntada si jiray keenin kartaa adoon ogeyn hadaa cuntid jirra inay kugu dhacdo halis u tahay waa maxay qaabka uu ku dhiman karo jeermiga cudurka sidaha ama bakteriyaha iyo heerkulka ama qabowga uu u baahan yahay ku dhiman karo sidaan hadda wax yar ka hor ka dhawaajinayba bakteeriyadu waa sida bini aadamka oo kale innagu hadda haddii dhul aad u qabow lagu geeyo oo minus 15 minus 18 or minus 20 saad ugu noolaato adoon wax iskaway kugu adkaan ayada laftirkeeda waa saas marka temperature-ka u baahan tahay xaraarada u baahan tahay ayada waxaa weeyaan waa inta u dhexaysa 5 ilaa 63 intaas hadaad ka ilaaliso oo danger zone-haas way bakteeriyada ku tarmeeyso maxay intaas way ku tarmeeyaa intaa way ku tarmeeysaa wuxuu u dhaxeeyaa 5 ilaa 63 optimum temperature-ka ugu fiican ka hooseeya ama ka koreeya bas weeyo bakteeriyadu badankeed way dhimatay waa ku deysay bakteeriyadu optimum temperature baa jirta temperature ay aad dhaqso ugu koreyso waa 37 degree 37 degree-na waa jirkeena xaraarada jirkeena way qofka biniaadamka midda soomaaliya temperature-ka soomaaliya caadi ah exactly taas way dalka soomaaliya sax waxaa ka soo qaada maqaayadaha iyo soomaalida guryaha iyo meelaha la maxaa oran lahayd suuma noqon karto meelaha aan aada loo ilaalin nadaafadooda khatartuna badi ay ka jirto bakteriya sax ma waa su-aal fiican weeye horta mukhaayadaha markaan usoo noqono
وطن كان مركان نمت سومالو سلم خلاو كلانت اد يا اد وطن كان مركان نمت dad badan oo Soomaali ah ama xayada furtay oo meel ama kawaana ama meel cuntay furtay horta waxa muhiim ah qofka inuu ogaado wadankan intuu san maxayad furanin inuu sharciyo badan ka soo baxo laakiin taas qof dad badan oo Soomaali ah ma aysan sameeyin maxayadihii baa la furay maxayaduhu markaad furtid waa inaad horta training qaadato oo qofki training soo qaato oo si uu ogaado bal dhibaatadan jeer miskan iyo waxyaabahan cuntada dibka u keenahay si uu ogaado waa inuu training qaato dhibaatooyin badan bay kala kulmeen oo ah in maaragtay aysan helin aysan ogeyn ba exactly waxa meesha ka jira dadka badankiisa delivery ba imaane alaab hilib loo keenay hilibka waxa laga yaabaa meesha laga soo qaaday warshada laga soo qaaday ilaa inta u dhaxeysay baawurka soo waday inuu san temperature kiis ama uu halaysnaaba marka waxa laga yaabaa hilib temperature kiis uu kulul yahay bacteria badan la in loo keeno waxa la yaabaa hilibkii in banaanka la iska dhigo oo isla markiiba fridge-ka la gelinin waxa kale oo jira in cleaning-ki macnaheedu nadaafadii ay maaragtay aanan habki loo nadaafada loo sameyn lahayn dadku maaragtay ku baraarugsanayn dad badan oo maxayada iska leh marka waxa iimaaneysa marka in baaritaan ay dawladda timaado oo ay meeshii baarto oo maaragtay dadkii ay dhibaatooyin badan kala kulmaan ama maxayba sababteeda markii hore walaahayn in qoladii u keentay ay sababteeda leedahay in iyaga lagu ciqaabo in iyaga lagu ciqaabo aqoon la'aanta darteed marka in maaragtay ay dawladda timaado oo ay meeshii laga xiro ama qofkii ganaax la saaro ama maxkamad la geeyo way cudurkaas bakteeriyu sido qof kale ma qaadsiin kara yes wa su'aal fiican way horta bakteeriyadu sharci ahaan marka waxa lagu leeyahay marka aad shumaysid ama qofku uma tagahayo oo food poisoning uu ku dhaco ama food borne disease uu ku dhaco waxa weeyaan hadii aad maxayad ka shaqeynaysid waa inaad ka joogtid maxa la yiraahdaa shaqadaada oo u sheegtid in manager-kaaga ama qofka meesha mas'uulka ka ah aad u sheegto dhahdid dhibaatadaas ay haysato isla markaana aad dhakhtarkaaga GP-gaaga u tagtay oo gudbisid maxaa yeelay contamination baad sameyn kartaa cuntadii qofku uma gudbinaysaa laakiin cuntadii baad contamination ku sameynaysaa bakteeriyada viruska way wax badan la isku gudbiyaa laakiin bakteeriyada waxaad contamination ku sameyn cuntada cuntadaasna qofkii cuno ayaa isagana meesha ku sii jiranahay marka waxaa muhiim ah qofku markii uu isku arko inuu food poisoning qabo waa inuu ka joogo shaqadiisa oo uusan maaragtay ilaa intuu ka bogsanayo hadii kale wuxuu dhib u keenayaa cuntadaas meesha uu ku sameynayo qofka arrintaas dadka isbitaalada yaala iyaga ma u keeni kara dhibta oo booqanayo dadka isbitaalada haddii waxa virus yahay yaas u keeni kara laakiin cuntada markaan ka hadlayno badanaa bakteeriyada way wax waay marka virusku muxuu kaga duwayaa bakteeriyada okay virusku horta cuntada markaan ka hadlayno waxaa jira hal virus cuntada virus ma jira cuno ku dhaca ha okay hal virus oo muhiim ah jira virusku bakteeriyada wuxuu uga duwan yahay virusku ka yar yahay bakteeriyada at the same time dhibkiisana waa ka badan uu ka dhib badan yahay virusku ka yar yahay waana ka dhib badan yahay marka waxaa jira hal virus oo ku dhaca maaragtay cuntada laga qaado viruskaas oo la yiraahdo norovirus norovirus waagii hore waxaa la dhigi jiray maxaa la yiraahdaa norwalk 2002 gii wixii koreysay waxa la dhigi jiray norwalk oo ah magaalo ku taalo mareykanka gobolka ohio yaa markii ugu horeysay laga helay iyada lagu magacaabay 1968 wixii ka dambeeyay 2002 gii waxa loo bixiyay norovirus norovirus kaas waxa weeyaan badana waxa laga qaadaa cuntadan fruitka and vegetable-ka iyo biyaha maaragtay aanan la kululeyn la nadiifin ama la kululeyn ahay kuwaas laga qaadaa marka isagu waa ka yar yahay bakteeriyada waana ka sii dhibkiisana waa ka sii badan yahay waayahay waa maxay mabaadiida ama principles-ka lagu ilaaliyo nadaafadda aasaasiga ama fayadhowrka lagu sameeyo cuntada qof walba oo ka shaqeynayo meel cunto lagu sameynayo waa inuu cuntadaas ilaaliya inaysan dhib u keenin dadka waa taas oo sheegnay inaad cuntadaas ka ilaalisid dhibka waxaad u baahan tahay inaad raacdid systemkan la yiraahdo hasabka waa hazard analyze critical control point macnaheedu simple waxa weeyaan waa system la raaco si cuntada looga ilaaliyo food hazards-ka khatarta cuntada ku imaan karta hasabka marka muxuu ku leeyahay
وينات هرتا define grace دباتها ده محيطها is it physical contamination is it chemical is it allergic is it microbiological معنى هرتا وينات دباتها define grace كدمنا at control sheet تحس معنى ده حاويان وينات روح البقرة سأدبك إلى لسيت وينات صوح والب من تعال مخايدة فرن opening check وحلي رادا جرا temperature كوينات في رسيت وينات في رسيت إن وحول بنادي فيهن وينات في رسيت إن ماش عيان إيسان لين عندن وحول با وينات قرتي وترى سا إن لشجرية ولا جاي temperature كين تاسوي حالة رادا نظافة وا أوكي قلب كوحلو كرين هاي وا أوكي وحول با وا أوكي فوم ترى اللي بيحني فوم باجرا أو مد والب فوم مليهن مركا حسب وا system كاسين الرعدد ويا system كاسنا وا international وا حاولين system international هلا راعه أو أصلهان حسب ك وحلو ديزاين جريي مرايكن كأصل كيسو كيمت وحين أقول تلا جلنا إن لقوا بارو عنتوين كأذا هي دتك ده حق عميات كجرة محيلا دتك صدق infection كده خطر طول ويكبر كالمهل مهيان مركا عنتو حي هيد وvery sterile بهيد وعنتا لو لو إلالي إن عنتا أصل إلالي إنه حال راعي وحن ليرا هذا حسب system ك at the same time food industry قدرن محيلا ها هذا أما catering industry أما food industry وحربنا هذا وحا أمر لغوسية إنه قاطان سيستم كاس أيضا مروا كود طبقة هيان أو إنتا إلا أكتاي محايل ورشاد انتصم يا مخايد اسكمد ماهن مخايد وحالا يعوى إنه يكليه وباهن تاي دليفري غلو كينا هيا إنه قرطو تمبريجر كا فرنجير كينا قرطو إيو ماشي إلا تفتري ساكر نديفين تايدا مركا أيق واي كاير يهين مركا لو فيرو فود منفاكترارس كدادك انتوين ورشادا عمتادا سمايدنا ما يسليه هاي سوماليدو فوم وسامي وكاري كارتا انتي فوم سامي سو مخايدو هودا يميلها دليبري قودا اي فوم كان راعان ونظام كان بوحية مركا الاركتين داغن كودا صح هرتا دباتوي كل عوش مخايدا اللوغ حري الحمد لله هرتا وحبر شبادن باجرتا دادك آد بي وحبرتين no doubt in isbedel badan dhacay laakin wali meeshaan wali shaki kuma jiro laakin wali meeshaan rabnay ma inaan gaarin aniga hadda trainer baan ahay waxaan training siya tababare waxaan training siya catering industry ga iyo Soomaalida especially iyo warshadaha waxyaabaha aan aad ka Soomaalida kala talay waxa wayan inay wax walba qoraan hadda boogan aan qoray fire door ka cuntada إن شاء الله with the next few weeks وحان كيني دونا إساقنا بوكالو أو كوحيق أو أه كليا فومم كاسا يدادك بوحين هايان سيدي أو بوحين لهايان أيضو إنجريسي أف سومالي بوغو بوغا كاسا فوم كاوغفا يدو بضبانا بريغا سومالي بوغا وحاقيمس بوغا نواين لراعو أو بوغا وحان كسوا كومني exactly وح والب أو لو باهنية قفك basic food hygiene أو باهنية مركا وحب وماشي للرويل ما ينقارن لكن الحمد لله اسبدل بدن باجر جيرميغا عدر سيدها اللي ما عرقت ذا لدن كاما أوركا ما لقود دريمي كرا جيرميس كسان عروش عقب صدح نوع بها هل نوع واسك دينا كان مهم داتك فايدة دوله لكن مت كان باتوجينيك بكتيريا ده مايا ما دريمي سيد عنتا ده و very fine وقروح بدن تا ونظيف at the same time مركا قفكو عنو كجراني لكن spoilage bacteria حتى عنتها ذكر دعوه ودرين محاضر كيسا عنتها ذي ومذهب كادي اسبدالي أور كادي اسبدالي أما أكزا بطاطو أما كيك أما يلو عقار عقار وحس هرتوا بكتيريا ذو بطاطة داد كهدشت أم بطاطة أنا كرسانين ماشي كوش ده كو طال ماشي كو طال أو تكو عركت واح عقارك تاس وحاويان وحاجر بويسنين مركان كهدلين كليا وحان كهدلين هدى بكتيريا ذو لكن حاجر واحد اللي يراه هذا ناتشورال بويسنينج ناتشورال بويسنينج طبيعي سمو طبيعي سمو دواعي مر كان كهل انه حتى بطاطي وكله كل قف كاستو سومالي اما قف كاستو واركاي غوريغا ان اد سام تايمز ادركتد بطاطي دينع كعغارن اما كورتما كاسوبخين ارينتاس وها كانتي عغاركاس وها كاناي فالغال اليسكا كيميد قرخده او ولا فالغال بطاطيغا وانا ما دا كود علاتي سولانين باليرا هذا وكيميكال كود شيء قبكاس بطاطيغا او عقار كاديغي سولا ماركا دا ركتد ميل عقارن حتى البطاطيغا اسكا توري كارين غبي هانتيس با اما اد كورتما كو اركتد ماشا عقار كاكاكو يا كورتما ماشا كجرو يا ماشا كورتما كجرو حتى لكن كما رنتد اسكا تور
محيالي سولن انتو و و و كيميكال بويسنينغ و خطر بي لادهي وحونا كنت ما داسانو شاقناي بطاتيقو ميل هورا لغو كايدي اما ميل إليس لغو كايدي افتين بادان مركا قفكو حاف مهيمة مركو بطاتيقو كالا و رابعينو كايدي او بطاتي بادان و سواقاتو ان ميل فنتيليشن له هواكا سو غاليسو او داك مقدنة مدو ولا حوالي حوالي inu ku kaayo hawadi waa la raba laakiin hawadi waa la raba iftiin ka ilaali haddii kale insulin baa ku dhalanayso cudurada insulinadaasi waxa la mid ah qofka hadduu cunay maxay keenaysa short term waqtiga gaaban waxay ku keeni kartaa inaad matag shuban sida bakteeriyada oo kale ubucdo ku xanuunto waqtiga dheerna waxa laga yaabaa organkaaga inay failure ku dhaco ama uu cancer ba kugu keeno taas waxa la mid ah ayadan waxaan rabaa inaan tilmaamo oo natural poisoning ka hal maado kale sumowga dabiiciga waxa jira digirtan waweynta babashada Soomaaliya tan dalkeena ka baxda maxaa dad burburana dhaadheerka gudubta ha ma aqaan kolay dad wax bay yiraahdaan bahashaas laftirkeedo sun dabiiciga ku jirta oo hemoglobin la yiraahdo macnaheedu waxa weeyaan in marka ayada oo fresh hadaad soo gadatid maahan ayada oo gascad ku jirta taas horey waa looga dilay ayada fresh hadaad soo gadatid inaad biyo la dhigtid kadib biyo ku kaydisid radid baa la yiraahdaa biyo ku dhaxshubtid intaad isticmaalin aanad u daysid maalin ama habeen hadaad berrito kale raad isticmaalaysid walaabay toban saac inaad u daysid biyo ku dhaxjirto hadhow tan markaad ka soo saartid aad karisid si aad deactivated ugu samayso maadadan oo hemoglobininka la yiraahdo oo ku jirtay ayada way ka sii khatarsan tahay tii bataatiga maxaa yeelay ayadu matageedii shubankeeda waa aad buu u daran yahay waqtiga dheerna aad bay khatar u tahay inaad cudurro badan ku koos garayso muxuu yahay qaabka lagu ilaalin karo fayadhowrka ama fayoobida cuntada qaabka fayo dhowrka lagu aroorin karo lagu ilaalin karo qofka una fudud oo ugu fudud waxaa fiican inaad horta aad ka ilaalisid af bakteeriyada inay hesho afartii shay ee aan soo sheegay waqti cuntadii qoyaankii iyo temperature ay ku koreysay xaraaradii marka intaad markaad ka ilaalisid horta fayadhowrka cuntada markaan ka hadlayna hadda waxaan ka hadalnay bakteeriyada iyo kemikaalka laakiin waxaa jira wax la yiraahdo physical contamination oo ayaduna aad iyo aad makhaayadaha especially dadkeena soomaalida makhaayadahadhibaatau keenayso physical contamination waxaa weyaan wax walba oo la arki karo oo cuntada ku dhaca waxaas ama kas ha loogu daro ama kama ha loogu daro waxaa ka mid a hadda dii cuntada waxaa jira training baan siinahayay dib markaan u noqdo dad makhaayad soomaali dad group baan training siinahayay marka waxaan weydiiyey markaan usoo sharcay wax physical contamination wax ka ogaaday ka jira ka yaqaana ma jiraa gabar baa gacanta taagta waxay tiri aniga hadda ka hor anoo faraantigeyga yaa iga jabay bay tiri anoo shaqaynahay makhaayad ka shaqaynahayo waxaa la ii keenay bay tiri nin cunto loo geeyey yaa keenay isagoo farantiga wado yiri cuntadeedaan kasoo dhex bixiyay jabkan farantiga jabkii kale waa helay bay tiri laakiin hal jab oo kale aan weynay bay tiri kaba soo qaada qofkaas hadduu isagoon arkeyn liqi lahaa ama gowska jabi lahaa ilkaha ku jajabi lahaa no doubt inuu ilkaha jajabi lahaayeen ama hadhowta dhibaato uu ku margada ama halkan dhibaato badan uga timaado marka physical contaminationka waa wax walba cuntada ku dhaca oo la arki karo timaha ka mida noqon kara tintii baa ka mida tintu bacterial contamination bay keeni kartaa ayadu waa physical waxaa ka mid a laf ama dhagax ku dhaca marka waxaa muhiima inuu qofka horta fahmo physical contaminationka waa inaad ka ilaalisiwaana la arki karaa waana la arki karaa oo exactly waa si fiican loo arki karaa waayahay dalalku ma leeyihiin siyaasad lagu hago fayadhowrka cuntada ama ganacsi ha noqoto ama ganacsiga xataa saameynaya sax warshadaha saameynaya waxa la dhoofinaya waxa soo gelaya saameynaya ha weynaadeen ha yaraadeen qoysaa isticmaalayo dalal ha kala guri qaab ma jira siyaasad lagu hago way jirtaa hadda waddankan ingiriiska oo kale markaan kasoo qaadano waxaa mas-uul ka ah in la ilaaliyo fayadhowrka cuntada waddanka ama warshad ha ahaato ama makhaayad ha ahaato
meel kasta oo cunto lagu gado food standard agency ayaa mas'uul ka ah food standard agency sharciyada ay sameysaa laakiin inspection ka baaritaanka muqayadaha waxa aada local authority ga sargaal ka tirsan dawladda hoose oo isaga consulka dalka wakiilada consulka ka tirsan Soomaaliya municipality ama dawladda hoose laakiin dawladda hoose oo ninka ku takhasus waaxdiisa caafimaadka public health ka socdo qofkaasi role and responsibility bulay door iyo mas'uuliyad bulay xil ama xiliya mas'uuliyad bulay qofkaasi horta muxaayada intaada furanin sharciga wuxuu ku leeyahay wadankan waa inaad horta kambaniga register garay muxaayadaada register garaysid intaada furanin 28 cisho ka hor waa inaad meesha u sameysid qalabkii loogu talagalay wax ku sameyn lahayd waa inay tahay meel cunto lagu sameyn karo intaas markaad heshid waxaa ku imaanahayo qofkii local authority ka socda dawladda hoos ka socda meeshii aan wali shaqo lagu qaban laakiin la sameeyay kaliya la diyaarshay haa waa sida sharciga ah dadku badanaa ma sameeyaan laakiin waa sida sharciga markaas ku imaano talo ku siinow isku leeyahay sidan ka sameeyo waxaan bedel ama kugu raaciya hadduu kugu raaco cuntada aad bilaabanaysa markaad cuntada bilaawdid maalmo kadib ama bilo kadib haddana ku imaan qofkii waxyaabaha uu ku weydiinayo roolkiisa waxaa ka mid ah inuu advice ku siiyo isku yiraahdo waa inaad training qaadato waa inaad waxaan iska waxaysid isla markiiba ma ciqaabahayo dhib kuma keenayo kula talinaya talo ku siinaya advicekaas waxaa kaloo ka mid ah hadduu arko in meeshan ay dhib ka imaanayso tusaale ahaan waxaa mashiin cuntada lagu kariyo ayaa jaban ama frinjeerkii aad wax ku keedinaysay baan si fiican u shaqaynaynin wuxuu kaaga dhejinay kool wuxuu ku leeyahay samee isla markii waa inaad samaysid maxaa yeelay waxaa dhibaata ka imaanaysa oo cuntadii meeshaas lagu keydiyey bakteriyada way ku tarmaysaa laakiin hadduu u arko qofkaasi dawladda ka socdo in meeshaadu ay aada u wasakhaysan tahay oo cayayaan badan uu ku dhashay oo maaragtay public healthka uu dhibaato ugu jirto waa lagaa xiri kow markaasaa maxkamad baa lagu diray ganaax baana kuugu xiga waxaa laga yaabaa marka haddaad nasiib leedahay in ganaax lagugu ekay laakin waxaaba laga yaabaaba in xabsi lagu geeyo ama maaragtay lagaa joojiyey 3 sano inaadan furan karin goob ganacsi oo cuntada lagu sameynahayo marka waxaa jira wax la yiraahdo due diligence due diligenceiga maxay tahay qofku markii maxkamad la geeyo waa inuu isdifaaci karo waxaa isku difaaci record keeping waa taan soo sheegnay hasab waa inaad raacdid waa inaad wax walba qortid aniga marka waxaad leedahay war aniga waa kana wixiigi waan qoray qofkan wuxuu sheegahay meel uu ka keenay ma aqaano marka waxaa laga yaabaa maxkamadda inaad adiga markaas garta ku siiso oo hadhowta laakiin waxa aad qortay wax maalinta aad qoday mise wax record socday record keeping the whole maalinta aad bilowday ilaan maalin walba waa lagaa rabaa shaqada maalinta lagu dacweeyey kaliya adaad wax qortay maya waa maalinta shaqada bilowday ilaa iyo maalintaas ay dacwada kuugu bilaabatay ama weligaa waad wadaysaa marka food standard agency-ga iyo local authority-ga ayaa mas-uuliyad ka ah wadankan waxaa jira european food standard oo iyadana yurub oo dhan sharciyada u dejiso waa tahay buuggan baad soo saartay sax buuggan maxaa ugu talagashay buuggan exactly waxaan ugu talagalay makhaayadaha aad u bixisay fayadhowrka raashinka hay buuggan exactly waxaan ugu talagalay makhaayadaha soomaalida waxaana codsigaad ugu horreeyay iska lahaa local authority kamida local authority-yada magaaladan London oo iga codsada ay dhaheen waxaan haysanaa bugaag shiineysa carabi iyo waan haysanaa laakiin soomaali dadku ma haystaan dhibaatooyin badanna way naga haystaa maadaama aad tababaro tahay ma noo samayn kartaa marka sidaas darteed baan buuggan usoo saaray buuggan wuxuu ku siinay basic food safety buu ku siinay wax kasta oo dawladda kaa rabto xitaa boga ugu dambeeya waxaan kusoo bandhigay foomka aad maaragtay buuxinaysid ee lagaa rabo marka aad intaad meeshaada furanin foomka ay dawladda kaa rabto foomkaas weeye marka foomkaas waxaa kaloo foomka dhinaciisa yaallo kuwa local authority-ga ka socdo waxay introduction sameeyen wax la yidhaahdo score on the doors ama food hygiene rating food hygiene ratingka waxaa weyan qof kasta ama nadaafadaada ha fiicnaata ama ha xumaato derbiga gurigaaga waxaa 0-1-2-3-5 weye waa qiimeyn 5 waa midka ugu fiican weeye 0-na waakugu liita weeye marka food hygiene ratingkaas
مخايدها بدن هيرك قيمينته مخايدها بدن هداد قشطة ركيسة إني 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 كده جنتاي إنه حال هيست إنه لا هيست إنه صدق هيست مرة قف كانوا حان قلتنا لا إنه سجل فتر كيس إسكافيري مخايد واحد كده جن بدن ويكون خصبين إني كده جيان الباب كم وياي وقدمتي محد قلتنا لا هيد ضد كا انتدى أما إيبيا أما قطع أما Somalia siiba dadka Soomaaliyeed dalkii gudaha ama dalkii hajoogeen ama wadamada hajoogeen caalamka oo kale maxamed su'aal aad fiican weeye horta saan hore u sheegnay qeexida cuntadan aad sameeyneyso waa inay saafi amaan u tahay qofka cunahay waxaan dadka special Europe baalahan joogo inay training qaataan inay si fiican u ogaadaan exactly waxa uu sharciga ka rabo maxay yeelay حتى أنو تريننج السنين يسندت كل أقمين بدنا مركب قف قاينو كل أقمه وحن تريننج كان للسنة هيو وينو أجاده وح لجربه وح حق له هاي يا وح أوسن حق لهين هد وحنك وين كره لوكال أثورتيجس لوكال أثورتيج إنفورميشن بدن بي بحيان مركب دتك جدها جوجو وده مدن يورب جوجو تريننا دقاتا عند هذا مركب سمايانا مخايدها وقلت لجلينا كلي إن دت سومالي ديني مادان waxaa sameysan in ugu talagal inay dadka idin yimaadaan si aan promotion ugu sameeyno cuntadeena macaan ee Soomaaliga maxay leeyahay hadii aad u sameysid qof kasta uu ku yimaado waxa wayan waxa leeyahay cuntada maladihi kara sababaha muqaadaha Soomaaliyeed dadka ajnabiga ugu yariin inay sababaha soo kala kamid exactly qofka fiir muqaadi dalkii ku taala cunaan loogu talagalay Soomaaliga kale loogu talagalay qof kasta cunna raba baahama loogu talagalay Soomaaliga kale aan muqaadi fadhida dad kale masoo galay masoo galay exactly adoon ka taa hormaray aniga to xanaysta app maxay la application taleefankayga ugu jiro waxaan ogaan kara maxayd markaan raba inaan aado maxayd magacaydan ku buuxini waxaan ogaan food hygiene rating ka yeleeda nadaafadeeda dalka kale adoon tagin qaan aanu maxaydi tagin dal oo jawa waa la soo consulka baa u qiimeysanta waa u qiimeysanta waan ogaan waxaan la maxaydaasi waa hal laba saddex haday saddex tahay iyo wixii ka badan yaas wad aadi laakiin haday ka hooseeyso waa aanu aadi sababta caafimaadkayga muhiim ma aha marka waxaad ogaataa in haday nadaafadaadu fiican tahay inuu qof walba ku iimaanaayo haday xun tahayna de kulli dadka gruubkaadu ugu talagasho inba ku iimaan kaas uu ahaa Mataan Nuux oo ah food scientist mahadsanid Mataan jazakallah intaas waxa ku noqonaya barnaamijkeena folka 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 todobaadka aanu kaga hadlaynay fayadhowrka cuntada tan iyo kulantida nadaama sida iyo nabadgelyo